Maanta-Arliya. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo aan ku waraysan doono halyeeyad qaran oo Soomaaliyeed. Halyeeyadaas oo ah Marwo Hibo Maxamed Hudon oo ku magacda Hibo Nuura. Inta aanan u gelin aaraartayda, marka hore Marwo Hibo, ku soo dhawow Airo TV iyo barnaamijka Arliya Maanta. Waad mahadsan tahay Faysal, waana dhowahay. Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, Marwo Hibo, sidaan sheegay halyeeyad qaran baa tahay. Waxaad caan ku tahay nabadeynta iyo isku soo duubinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo caan ku tahay oo ummadda Soomaaliyeed kugu yaqaanaan hal abuur hidaraac ah, kaasoo ah mid aad ka keentay jiil ilaa jiil aad ka soo jeedo. Dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay aada uga dharagsan tahay fanka iyo qaabkii masraxeedkaagii aad maaragtay kusoo bandhigi jirtay ruwaayadihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkaa wax kaga weydiino. Dadka Soomaaliyeed dooda badan oo waxaa jira ay ka keenaan qaabka ruwaayadahaagii ay isugu xigeen ama sida ay silsiladda u ahaayeen. Marka ugu horreysa ama su-aashiida koowaad waxa ay tahay, waxaan maqlay ama sidaan warka ku hayo ruwaayadii caan baxday ee Shabeelnaagood inaad xidig buuxda ka ahayd. Shabeelnaagood waxaad nooga sheegi kartaa yaa halabuurkeeda lahaa, yaase ka mid ahaa xidigihii matalayay? Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa maxamed. Waad mahadsan tahay Faysal martiqaadkan qiimaha badan ee aad ugu soo martiqaaday T V-geena qaaliga ah. Aadna waan idinku hambalyeynayaa. T V soo kacayo cusub oo fiican baa tihiin, waxyaalana xurlana ummadda horkeena. Haddii aanu noqdo su-aashaad weydiisay, aniga ruwaadii ugu horreysay ee aan markii ugu horreysay ee aan imtixaanka ka baxay ee fanaanad, halkii heeso ugu horreysay ama labadii heeso u horreysay yeelatay noqday, waxay ahayd ruwaada Shabeelnaagood. Ruwaadaas oo caan ahayd ruwaad annaguna aan aada ugu soo baxnay ahayd runtii. Ruwaadaas ayay tii ugu horreysay. Waa hagaag. Shabeelnaagood yaa iska lahaa halabuurkeeda, ruwaayadda yaad sameeyey? Wax ma nooga sheegi kartaa xidigihii kugula jiray ama fanaaniintii kugula jiray Shabeelnaagood ee waad mataleyseen, heesaheedas wax ma ka xasuustaa? Haahey, horta ruwaayadda waxaa iska lahaa abwaanka weyn allahu naxariistay Xasan Sheekh Muumin. Xidigaha aan wada matalayna waxaa ka mid ahaa Cabdi Maxamed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Diiriye, Mariin Mursal, Luul Cali Xasan iyo aniga iyo Cabdilla Raagi. Waa hagaag. Heesaheedii wax ma ka xasuustaa? Heesaheedii haa waan ka xasuustaa. Heeso badan bay lahayd. Waxaa ka mid ahaa allahuma salli calaa maxamed, inaad marada xaydaan xubnahana qaawisaan, xuub caaruhu wataan, xaq miyaa xeer miyaa maydin xalaalba. Markaasaan naguna odhanayay marwadaad xudxudataan, inaad xagasha goysaan ood dashiin xoortaan, xaq miyaa xeer miyaa maydin xalaalba. Heeso badan oo caynkaasaa ka mid ahaa. Waa hagaag. Maadaama fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay kugula jireen, kaalinta koowaad ama arbaha koowaad ama xidiga koowaad iyo xidigta koowaad ayaa ka ahaa ruwaayaddaasi? Ruwaayadda laba xidigood iyo laba xidig oo siman bay lahaayeen. Labada xidigood oo siman aniga Mariin Mursal baan ahayn, labada xidiga simanna waxayeen Cabdi Maxamed iyo. Waa hagaag. Marwo Hibo, wax ma nooga sheegi kartaa ruwaayaddaadii labaad ee kugu xigtay Shabeelnaagood? Ruwaayaddaydii labaad ee igu xigtay waxay ahayd ninka hadima taliyo adiga u halisa. Waa hagaag. Yaa halabuurkeeda lahaa? Heeseheeda wax ma ka xasuustaa? Xidigaha markaa kula matalayeena wax ma nooga sheegi kartaa? Halabuurkeeda waxaa lahaa abwaanka weyne Soomaaliyeeda qaaliga ah Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa iska lahaa. Xidigaha ila matalayeena waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge, Axmed Mooge, aniga iyo Magool. Xubnaha afarta xubnooda waa waaweyn. Waa hagaag. Sidaad inoo sheegtay, waxaa halkaa ku jira xidigo waaweyn oo muhiim ah ama dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga laftooda caan ah oo aad waayo badanna isla soo qaadateen, in badanna ay mootihiin. Waxaan allahu naxariisto intii dhimatay oo dhan. Haa, marka waa hagaag. Deetana taa hadda intaa kaga sii gudbo, ruwaayadahaagu kuwa lasoo dhammayn karaya caawa halkan lagu soo dhammayn karayo ma aha. Waana ruwaayada caan baxay oo meel walba oo Soomaaliyeed degan tahayna laga heli karayo. Taa markaa ruwaayaddu kugu xigtay eed xasuusato,
روادي صدحات عندي جو حوي غرابدان نولش وغرابدان مركا يدن وحلها أبو نحس الشيخ مؤمن وهجاج مركا ضد كإيمان كجوجا أطير جلعسه غرابدان أما نولش وغرابدان هل أبوك وأبوانك أوجديدو كلها وحمد نوشي كرتها ها وحي تاي نولش وغرابدان كل بس بيكو قبة تاوي مثلاً هدي هس كم ظهير هسي أنكو شيءه كيري ده هرتاد نول الشمالي بيكو قد بتا قد ما دو كوجو ردا كربدوب كوحدا مالين بيجوجل معان قرار كوجو ورابسا قد عر إيا عدو إيه بو قرتو نول الشوا قارا بدان كي يجا أو إذا المالين بيجودون شيء سكان دكتا كيف كات سمي سما مالين بودت كودن إيه قد لولا قد عر إيا عدو إيه بو قرتو نول الشوا قارا بدان وهجاج ومرتي آدي آد وفعوين. مركا هالكاسي كودة تجارة بدان. هالكاسي جارة بدان كلا كتبي. إن وهجاج مركا إن حدقها مركا آد كودة جرتين يجنا. جارة بدان حدقها إن كودة شري وأمر المرسل وحويا اللهم صل على محمد عبد الله الراقي وحويا جارة بدان وحنكلون كودة شري محمد موجي اللهم نحرسته. انتاس افرتاس بنود بوغو وين حبنا هوري ان وهاغاغ ولي waxaan guntayaga jirnaa arliyo maanta oo ay marti noogu ahayd marwo hibo maxamed hudoon hibo nuura oo abwaanad halabuur lahan inta boos ku darsatay imkana ah haliyeed qaran oo umada soomaaliyeed meel walba ay joogto calaamo qoyn lagu soo dhaweeyay inta hadan ka sii gudbo marwo hibo inagu xiji riwaayadaadi kale kugu xigtay ee aad xasuusato kuna horkeenaysa waayihii iyo waqtiyada qarqood iyo waqtiga ilaahay waa sax ee halka waxaan joogaa gaar ah bidan ruwaydii igu xigtay abdiqays baalaha waxa loo rin jiray gaali iyo islaan gabdhow yaa idin leh ruwayda original keeda waxa dhigay sahra siyaad iyo aamin abdullahi iyo ahmed gaayte iyo sooran hargeysa ka dhigan xamar baan anaguna ka dhignay ruwaadana abdiqays baalaha xamar dadkii ka dhigayna waxaa ka mid ahaa aniga maxamed axmed magool iyo axmed mooge waa hagaag marka eray bixinta magaca ee ruwaayadu huban tahay gaaliye islaam gabdho yaa tihiin yaa idin leh ma duur xulba ma sarbeeba maxaa loola jeeday abdiqays horta dee maanta uu nool yahay ilaahay idinkii isagaa la weydiin doonaa laakiin waxa weeyaan gaali islaam wuxuu ku leeyahay waydinka dee nagu xanta gabdhuhu kolba qolada jabta maaha ku taguulaysatay raacda marka nuxurka uga teeda weyne kaas waa baan u malaynaya ha marka waa arintu waxay noqonaysaa un waa waa bilis xawilay iyo in rag bay saxaya arintu waa sida waa hagaag gaali islaam gabdhow yaa idin la macnaha kolba ki guuleystaad raacdaan bay yaa u dhowday waan gartay marka marna hargeysa laga dhigay oo xidiga horaa dhigay idinkuna markii labaad koobigii baan ahay waa xamar gaali tiyaatkaad ka dhigtay originalki ruwaayada waxa dhigay saare siyaad aamin cabdillaahi axmed gacayte allahu naxariisto iyo sooran allahu naxariisto annagu xamar baan dibadna aniga iyo magool iyo axmed mooge iyo axmed mooge iyo maxamed axmed yaanu haddana anagu xamar ka dhignay abwaani waaweyn allahu naxariisto dhammaantood aadi allahu wada naxariisto marka ruwaayadaas ma aragtay ruwaayad weynna way ahayd runtii waa hagaag waanu kasii gudbaynaa marwo hibo sida hore u sheegay ama bulshada aan ugu tabinayay laga gayoon maayo taariikhda fanka ku leedahay ama heesahaagii iyo halabuurkaagii iyo masraxyada xidignimadaadii aynu kasii gudubno ruwaayadii kale kugu xigtay balayadana aynu kaga jagacsiino ruwaayadii igu xigtay waxa weeyaan hablayahu hadmad guursan doontaan hablayahu hadmad guursan doontaan yaa iska lahaa ruwaayada waxa lahaa maxamuud cismaan tukaale waa hagaag hablayahu hadmad guursan doontaan ruwaayad qaabka loo sameeyey qaab casri ah oo fanaaniin badanna ay ku jireen heeso aad iyo aad u qaaliyan ay ku jireen xidig qaali ah ayaad ka ahayd ku matalaysay ruwaayadaasi markii aad joogteen dadka qaar waxay hor keentaa xaaladda maanta taagan ayay dadka qaar hor keentaa ujeeddada markaa ruwaayadda laga lahaa ma bulshadaad wax ku tusayseen ma soomaalinimada ku muujinayseen
bal wax ma noogu sheegi kartaa? Horta ruwaaddu waxay ahayd sida markaa bulshadu u dhaqmayso sawir laga bixinayo, bulshadu marba siba u dhaqantaa, sida runta ay maalintaa u dhaqmaysay sida maanta u dhaqantaa, wax weyneba isma bedelin, waayida waa isla qardigoon. Markaa ruwaadda nafteeda original waxaa dhigay aniga, nakruma, safiya geelle, allahuma salla calaa maxamed, maryan mursal. Ku celisteediina waxaa dhignay sababta ruwaadda isbeddelka ugu yimi ma ahayn sidii tii hore kaleo intoo halkaa laga dhigay halkana laga dhigay. Maryan mursal baa waxaa lagu dacayd filim bay dhigtay, ayaana hoon markaa jirin. Markaasaa waxaa la yidhi ha laga wareejiyo ruwaadda, laga joojiyo fankana muddo yaroo kooban, inkastoo laga raalli geliyo xaal laga siiya markii dambe. Markay arrintii sal yeelan weyday, markaa waxaa la yidhi had iyo goorna waxaa laysku bedeli jiray qofka qof u dhigmi kara oo kaalinta buuxin kara. Markaa allahu naxariista saada cali iyo kaalinteedinba makashay xarwo iyo maxaydaanayeenmarkaanugujecla geeriiga qaaday qalbigayga kii uu la jiray